سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته هل كنينا وتارتي في داو ودي كسو دوا دا برامج كيني وحوي دينو غال كشاقنا قد بدا وريا وعلى نديكاين عريدك وحاو قدر أقول يا إسماعيل دعاء يوسف وكم من نقند ونقلها وزير هذا حكومة عبد الرحمن عرق فارح معلين أوكو قلها دوبيا يا دارات إسماعيل هاي دروك تعيبتي إن أول لغي أوشي هاي حبات ينكيل دوك لتقي وفتي عيسى وبولير يا يوكا صحيح دي عيلك جبوتي صوماليا وقرب كل فتاي إن يهل فريسة الهراء حبوشيات بيريه يدور عرقابة ويسب اللضي أوشي بحر السماء وين بري إذا كوك بكور سرع سلا سعارة سلطان هبار أوكو سيبيا إن جانبير هبا عادقو إشيخ وابلان بركيسي يوليب حسن شيخ يا أحمد مذوب وإسلا قوبة يمع رفضران وركاسي وركا وليرا ضيان جاهنا يكو سوى دواد أبرامش جين waxaa meelish ka soo madoobeeyay ninkii ogaadeen ee Faarax Macallin Dawaare oo isla soo jacbeeriyay inuu Xasan Sheikh Maxamuud ka adeeganayo beerihii daarood oo uu kabtooda xanan geliyay wuxuu sheegay inuu labada biyabuuf la leeday oo uu jidiinka kala gooyay maamulkii Puntland oo aanay sarki karin isla markaana uu ka dhababtay dhammaanba waxoogaygii baajeeriska ah ay ka heli jireen dowladda dhexe taasoo xataa dalalka carreeda ku ballamisay inaanay waxba kula itaali karin wuxuu tilmaamay inuu mar kale u soo dhiir dhaansaday maamulkii Jubbaland oo uu soo dul dhoobay ciidamada magaca dugaa galay golgoryaha Arimcad wuxuu ku baanay inaan Xasan Sheikh Maxamuud waxba ka qaadi doonin Axmed Madobe asa yeeshee isaga iyo ciidankiisa ballamarin doono halkii uu ku dambeeyay Muuse Biici oo ayna maya yari ka qabsadeen taliskii Goocade wuxuu ku goodiyay inaanay beeraha wiya waxba yeeli karin beeraha daarood ee ay isu soo baahisteen isagoo u soo jeediyay Xasan Sheikh Maxamuud inuu ciidamadiisa garab xo Raas Gabooni si aanay majaa ugu idlaanin oo lagaga dhigin in jiibtayan joogta dhinaca kale dowladda Bidoodka Kiiniya ayaa ku dhawaaqday inay dhexdhexaadin doonto Itoobiya iyo Soomaaliya oo in muddo ahba isku muqlaysnaa iyada oo ay isugu keeni doonto ceelka Nairobi iyo Carra Sawaaxil arrintan waxaa gebi ahaanba ganabka ku dhufatay xukuumadda Xasan Sheikh Maxamuud taasoo tibaacday inaanay hor fadhiisan doonin teer iyo intaa uu ra-iisul wasaare abiyi ka laabanayo isafgaradkii Hargeysa iyo Addis Ababa saldhigga ciidan iyo aqoonsiga Soomaaliland waxay intaasi raacisay dowladda ceelka camar inaanay mar dhaba yeeli doonin marin badeed oo iska kala ridaan ama u gacan gala reeraha cabuusheed oo la soo baxay indhala-aan iyo abi joogta oo ay ku muhoobinayaan dhul xeebeed dhacaabiyaha badcas taasoo ay ku taamayeen weligood iyo waa qoodba iyana wararka naga soo gaaraya gobolka Sanaag ayaa sheegaya inay halkaasi ka socdo diyaar garow ballaaran oo ay ku jiraan beeraha Isaaq ee dega gobolka Sanaag wararku waxay sheegayaan in si toos ah loo arkayo jitadaba jaangooynta iyo agabaruursiga dagaalka si toos ah uga socda xeebaha gobolka Sanaag sida Xiis Mayd Laasa Surad iyo Oogada Sare ee Buurleyda Calmadow gaar ahaan Cirshiido Hareed Daalo Tabcaha Gudmo Biyacas Ceeryaan Ceelaf Weyn Garadag Huluul Laas Doomaare Badhigaab Ceel Dibir Sincarro Faraguul Siiga Dheer Bohol Darar Weyne Kalsheekh iyo Fule Dhoomo Raguuda Conqor Xanig iyo weliba Wareeg dhammaanba deegaamadani ayaa waxaa laga ulayaa cudud cuud ciidan gaadi iyo dagaal iyo marya calas dirabeela kuwaasoo loogu toogaayo inay ka hortagaan weerarada lagu soo wado magaalada Ceerigaab kuwaasoo ay gunta ka soo tolayaan hubanta beeraha daarood iyo weliba waxay aga ku xaadhaan sida wararku nagu soo gaarayaan waxaa iyagana laga ururinayaa wadayaasha gaadiidka dagaalka iyo ridayaasha hubka kale ologa ee darandooriga u dhaca kuwaasoo lasoo xulanayo ama lasoo qarasoocayo wararku waxay intaa ku darayaan in deegaamada laga soo maray qoryaha Abdulculus ee waagii hore dhulka laga dhigay gaadiidkii ay ka dhookaysnaayeen waxaa sidoo kale iyaguna barbar socdaa guddiyo kala duwan oo isugu dhaban guddi dagaal guddi dhaqaale guddi abaabul guddi isguxir kuwa wacyigelin iyo wixii raaca kuwaasoo dhammaantood hawlahooda si habsami ah deegaamadaas uga wata waxaan iyaguna meesha ka maqlay taliyaasha hoggaanada abaaduulayaasha iyo maamulka kala duwan ee ciidamadaasi hoggaamin doona oo iyagana gaarkooda loo miidhayo isku soo wada duub oo dhammaanba deegaamada tirabeelka ee gobolka Sanaag gaar ahaan kuwa la weliyo ama ay cawsato beelweynta iidoor ayaa haatan laga dareemayaa jitadaba mugle oo miido dowle oo muhoobi leh oo midhadhal leh oo garabgal leh oo gaashaan leh oo gulub leh oo gebagaba leh oo guraalad leh oo gaagunti leh oo gaagmareebaan leh oo gooraabtan leh kuwaasoo loogu diyaar garoobayo ama loogu qaynsaaranayo dirijaan oo isku mudanayaan iidoor iyo daarood maadaama oo ay duulka daarood haatan ismahadiyeen amaba uu damac ka galay ceerigaabo oo aan muran ku jirin gaar ahaan markii laas caarood lagu dhugtamayay wadaalkaad nagala socotaan waa tartiib iyo aqoonyaal Ismaaciil Ducaal Yuusuf ayaa loo saadaalinayaa inuu ka mid noqdo xubnaha golaha wasiirada ee uu soo xuli doono madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro aqoonyahan Ismaaciil Ducaal Yuusuf oo kasoo jeeda gobolka Sanaag gaar ahaan deegaanka Gudmo Biyacas waxa uu gugii 1968 ku dhashay degmada Ceerigaab ee xarunta gobolka Sanaag isagoo kusoo kacaamay kuna soo koray magaalada xeebta saaran ee Muqdisho
waxa uu ka baxay ama ka loox jiiday waaxda isgaarsiinta Muqdisho isagoo ka bilaabay shaqadiisii ugu horeysay dugsiga farsamada gacanta ceelka xamar. waxa uu jaamacad u aaday gudaha dalka Hindiya isagoo xamar dib ugu soo laabtay tiyo ugugii 1989 u dhaafay sida tan iyo duulka Faransiiska Britain. waxa uu dalka Ingiriiska ka sii watay waxbarashadiisa ilaa uu ka gaaray inuu qaato shahaadada afka qaraad lagu dhaho PhD. waxa uu sidoo kale la taliyay dhinaca waxbarashada ka noqday dalka Sacuudiga oo uu muddo ka ceelhayay isaga oo mar kale shahaado labaad ka qaatay jaamacadda Sheffield oo in muddaha ka howlgalayay dhinacyada loox dhigaalka iyo waxqoolka dalka Ingiriiska. aqoonyahan Ismaaciil Ducaale Yuusuf waxa uu ugu bahu dheeraa xubnihii ugu horreeyay la soo shaqeeyay xisbiga kulmiye ee uu burka u tuuri jiray ee Baabuur Axmed ee halgamaa madaxweyne hore Axmed Maxamed Maxamuud Siinaan iyo maadaama oo aanu kala harin ilaa uu ku guuleystay talada Soomaaliland. in dhowada jirayba waxa uu gunta ka soo talay aqoonyahan Ismaaciil Ducaale Yuusuf qorshihii ay magaalada Sheffield ku aqoonsatay Jamhuuriyadda Soomaaliland isagoo xilligan ahaa xubnaha ugu firfircoon ee ololaha doorashada iyo inuu Soomaaliland ka dhaco isbeddel lagu culanciigaaro amin uu laacdanka kaga jiray gobollada bariga Soomaaliland gaar ahaan gobolka Sanaag oo uu ku aayoodo ama uu ka soo jeedo. iyaguna wararka ka imanaya dhinacan iyo dalka Jabuuti ayaa cadeynaya inay soo fooleeyihiin ama ay soo xilxidhan yihiin xubno sare oo ka tirsan dowladda dhexe ee dalka Jabuuti kuwaasoo la sheegay inay kasoo qayb galahayaan caleema saarka madaxweynaha cusub ee Soomaaliland Cabdiraxmaan Ciiro. wararku waxay intaa ku darayaan in la qorsheynayo ama la marayo dad la soo qarasoocay kuwaasoo isku soo beegi doona dharaarta xilwareejintu ka dhici doonto ceel gaargeysa iyo inta haysa. sida loo ogyahay waxaa haatan ku sugan xeebta Jabuuti ee loo yaqaano Dooraale dhowrin oo ka tirsan xisbiga talada la wareegi doona ee wadani kuwaasoo la sheegay inay soo horraanqaadi doonaan ama ay horseed u noqon doonaan soo kacaynta lagu soo duduucayo wabtiga reer Jabuuti. qolyahaasi halkaasi ku sugan ayaa waxaa u bow dheer wasiirkii hore ee wasaaradda dekadaha Soomaaliland xukuumaddii ee Baabuur Axmed Axmed Siinaanyo iyo weliba wasiirkii hore ee wasaaradda warka iyo dhuranka ee xilligaasi Hebelkay Cabuuse iyo weliba xildhibaan dambakarka ah ee loo yaqaano Hebelkay Abiib. duulkan ayaa hore gudaha dalka Jabuuti ugaga qayb galay madal loogu magac daray waxaa afka qaraad lagu dhaahiritay taasoo lagu garbeynayay waxaa loo yaqaano shanta Soomaaliyeed oo aanay Soomaaliland waxba uga 15 ahayn. iyaguna qolyaha kasoo hankagaaraya Jabuuti ayaa la sheegayaa inuu ugu tooxroon yahay wasiirka wasaaradda maarka iyo lacagaha Hebelkay Dawaale iyada oo lagu soo dari doono guddoomiyaha baanka dhexe ee dalka Jabuuti islamarkaana laga soo daba tuuri doono wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Jabuuti iyo xubno kale oo dabeg heeraya kuwaasoo la dhacsan martiqaadka ay ka heleen madaxweyne Ciir iyo guddigashada kii hore ee qulushay dalka Jabuuti iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa geed dheer iyo mid gaaban ba u fuulay sidii barta loo dhaafin lahaa ninkii mayalka adka ee daandiga u hayay hoggaanka ugu sarreeya Soomaaliland waa Muuse Biixi Cabdiye. dhinaca kale Itoobiya ayaa la sheegay inay ka biyadiisan tahay ama ka ciga taalayn isoo sida waxu socdaan iyo inay fooda soo geliyaan madasha lagu boqraayo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciiro maadaama oo saanta cidi qabad lagaga saaray jaalahoodii majaasi ka calanwalayn jiray Muuse Biixi Cabdi Xildiid. sida la sheegay Itoobiya ayaa ka doorbidaysa inay Soomaaliland si oomamayso inay dhanka kale uga wareegto islamarkaana ay wadahadal la bilowdo dhiggeeda ceelka cabar oo ay hore laba tibiraad isugu tuureen sidoo kalena ay biintu dhex miranaysay taasoo haatanba imibaalaheedii la arkayo. ugu dambeyntii madaxda iyo qoorweynta dalal badan oo carreeda ka mid a gaar ahaan kuwa qaaradda Afrika amaba geeska qaaradda madow ayaa la hilaadinayaa inay hargeysa fooda u soo geliyaan inay iska soo madoobeeyaan madasha cadaysimaha lagaga dhigayo Muuse Biixi Cabdi sidoo kalena uu xilka talada Soomaaliland kula wareegayo madaxweyne Ciir taasoo dhowaan ka gilaasi doonta magaalada Hargeysa. waxaa dib loo bilaabay qaybta labaad ee dhismaha masjid jaamaca Caynabahe Macalin Xirsi kaasoo ay maanta si rasmi ah u dhagax dhigeen maamulka gacanta ku haya dhismaha masjidka Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo halkaa ka hadlay kadib markii masaajidka dabaqiisa labaad la dhagax dhigay ayaa sheegay inay qaybta labaad jaajuurkii gelayay ay qaateen dad muxsiniin ah loona baahan yahay ciddii wax ku darsanaysa ama ka qayb qaadanaysa. waxaa madasha dhagax dhigaa kadib injaaqay oo hadalka isu daba joogsay dhammaanba culimadii iyo wadaadadii goobjoogka ka ahaa kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha guryaha eebe iyo goobaha cibaadada. fadlan wixii faafaa inaa kala xiriiri lambarada shaashada kaaga muuqda oo ay ku yaalaan akoonada gaarka ee masaajidka. waxa weeye ilaahay subxaanahu watacaala hadabigan hadhaaf marka hore maanta waxaynu joognaa oo halkana ka aragtaan saynka xagga dambe ee dabaqii labaad ee masjidka oo runtii aan ku hamiyeynay markii aan ku guuleysanay jimcadan hoose maanta aan joogno. markii hore baan hoosta ka xariiqnay inaanu baahidaas aanay marnaba buuxsanayn sababtuna nagu kaliftayna waxa weeye walaalayaal magaaladu waa koraysaa runtii oo magaalo aada ballaaran mujtamaciyadu waa ballaaran yahay jimcayaasha qaarkood masaajidku wuxuu buuxsan ku dhawaan jiray buuxna ku dhawaan jiray hadda taraawixi oo kale dumarka waa ku cidhiid uu buuxsanaa waxyaaba fara badan baa soo socda ciidaha soo socda waxbarasha insha allahu tacaala maajeynana in looga faa'iidaysto waxaan doonaya in looga faa'iidaysto salaadaha oo aad garan kartaan
الله وأنا حقيق وأنا أعلمي إن لو بهي هي وحدوني ولا لها كقيب قاتي اسمه هو المسجد كان الهوس شوغن ميت قدت شوغا يمت بس شوغا بحن لي ولا ليال من بنى لله المسجد من بني صلى الله عليه وسلم أن الله له بيت في الجنة أي كل علينا ما دام الكويت هم بلاده هو الجود بسوي شرني وجودي جينا سوها سيدي أنا نقوم بدلين لحين هذا ما أنت مغطى أي وحدوني نما أنت إن ولا ليه محسنين تاها أنت هلك جوت المويه أنت نجمع عن لطيف سنو إن كسر قيب قاتان قيب طلبات ولي بينه بلا مطي ولا ليال ولا فاملي ولا غير من هالسي أي واحد قاتين لما نخرج كل بحي بلوكيت كحق السر آخر تقبله بلوكيت كل بحي مرك ولا ليال وكرن كتان مساجد كانوا بلي بيها ومساجد طلبات مهرجين نمرك